وحنهاي وهديقة دوسيدة بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واحد نص عدي أرضي عشر هذين التحناي نوها واحد نسكسه قبل قبلين نمانتو إنه بريها بكو بدو تشيرني فنش بالنسبة كيسكا شابتر كيني تضباطي فنش بالنسبة كيسكا فهم تري وقرأ البدنية إنه قبل أحنا بنسكسه قبل قبلين نمانتو إن شاء الله هدي لهي نوع قرأ عشر كي تبنات بينو كو بدو تشيرنا عشر كيسا قالات واحد نقاضاني كاش أكم تسكا وحالي لهذا een waxa muhiim ah in aad ogaataan casharradu qaabkii isugu xirin yihiin oo een waliba een ardayga aan isticmaali karin waxaan kula talinaya marka YouTube ka salaama secondary school ku qorto calaamada salaama ku dhufo braille list ku sii dhufo waxa ku soo baxay intii fontiriga la duubay maths intii geography la duubay intii arabiga la duubay casharradu dhameystirin badal ka helisa si dhibeer baad ugu helisa ayay si isugu xigan baad ka sid keenisa marka een casharkan cashri ku horeeyna wuxuu ino hamhay cash account iskeenaha wixii tii account loo dhinjiray baynu sameeynaa xagan maxaan leedahay in midigta waxaynu leeyeen xagan bidixda credit in waxaan dhibta baynu marno cash in baynu nari xagaa bidixdana cash out baynu nari itemska inu iibinaynaayo waxaaba transfer in transaction ka dhacayna waxaynu wada bedelay maxay cash baynu bedelay saaka waxaan iimanaynaa ardayga waxaan ka doonaynaa secondaryga inuu diyaarin karo bill inuu diyaarin karo oo waa ardayga secondaryga wax la jiray isagoo secondary ku jira iyo isagoo magan secondary markuu ka baxaba inuu hadduu ganacsi furan yahay hadduu ganacsi ka shaqeynayo hadii kale inuu bill diyaarin karo si qurux badan u diyaarin karo wixii soo noqon kara wax habaysan oo saddex oolin ay noqdaan marka bal waxaynu eegaynaa inuu xusuusinayna billskiin eegaynaa billsku maxay noqonayaan billsku wuxuu waa note waa qoraal maxaan leedahay sheegaya alaabta aad iibisay alaabada iibisay charge maxaan leedahay goods supply or ama maxaan leedahay demanded ama baa muxuu noqon karaa service letter ama adeeg aad samaysay ayuu noqon karaa marka biilkaas wuxuu noqon karaa alaab aad iibisay adigu baa lagu qori karaa alaab aad soo iibsatay baa lagu soo qori karaa oo maxaan leedahay wuxuu noqon karaa qaanshaag buu noqon karaa electricity bill-kii baa lagu qori karaa water bill-kii baa lagu qori karaa waxa la isticmaalayo different bills baa la isticmaalaa marka billsku wax weyn waa qaanshaagta sheegaysa alaabta la iibiyay mid kasta item kasta inta unit ee u ahaa qiimihiisii wixii soo dhanay la socdaan weeye marka ganacsiga iyo biilashii kale ee maxaan dhahday in qaan sheegti labadaba uu noqonaya hadaba waxaan tusaale soo qaadanay halkan aan ku haysanaa purchase bill baan ku haysanaa purchase bill inaan soo adeegatay baynu doonaynaa inaan habayno oo inuu bill yar qurux badan u sameeyno oo qof walba fahmi karo oo habaysan baynu baana marka waxa la leeyahay halkan amina bought the following fruits from a grocery store and bulshari bay amina alaabtan ka soo iibsatay sideed manga oo mid kasta qiimihiisu yahay 2500 lix babaya oo mid kasta qiimihiisu 3000 yahay 18 liin xabbo oo liin oo mid walba 2500 yahay 10 muusa oo mid walba maxaa yahay 500 shilin shan bayn apple-iska waxa la yiraahdo maxaa la yiraahdo fruits-kan yar ee maxaa la yiraahdo ananaska oo mid kasta 4000 yahay iyo 7 tufaaxa oo mid walba 3500 yahay ayay soo iibsatay amani adeegaas ay sameysay adeegaas in kasta halka ku arkaysan ma habaysna hadhow waxa la galay in alaabta si iibinayso hadhow waxa laga yeenay tixraac u baahato waxa la doonayay alaabta iibisay mid walba qiimihiisi inta ay tamay ahaayeen wixii oo habaysan saani lacag kaga khasaarin alaab aan u iloobin waxa uu aanu noqonay wax saddex yaalo oo inta suuqa tartan alaabta soo iibiso dabadeedna hadhow dadad waan si iibinayo dadna mid kasta inta ugu tagay marka qarkood xusuusan kari weydo hadhow dadadna si alaabta iibiso adib soo iibiso weyd ogaatay tan inta ugu taagan yahay halkii inta ugu taagan yahay deedna hadhow si adiguna wixii adeeg waxaad u saarsay macaash aad u saarto marka waxa la yiri berber aminis purchase bill billka amina ayaan diyaarinayna dhib male laakiin waxa muhiimka waxa formatka ardayga marka format la siiyo in isaguna qaabab kala duwan oo kale uu isticmaali karo halkan form kan baynu sameysanay halkan waxaan marinaynaa item ka sheegan la soo iibinayo magaciisa halkan marinay halka quantity-ga imisa mid baa yani sheegan laga soo iibiyay la soo iibsaday yani price per unit halka unit mid kasta imisa u taagan yahay iyo amount-ki total-ki uu noqonayo maxaa la leedahay maangada si intuu noqonayo inta amount-ka uu noqday maangadi hadaba meelkeena waxaan ku haysanaa ardayo sideed maangaabayn halka ku haysanaa oo mid walba yahay 2000 iyo 500 iyo lix babaya oo mid walba yahay 3000 iyo 500 labalaba inuu gelinna saad si fiican u aragtan halka hadaba maxaynu haysanaa maangadi imsan haysanaa maangadi sideed baynu haysanaa quantity-kogu waa sideed habo okay price per unit mid kasta qiimahaygu muxuu noqonayaa waa 2000 oo waliba shilin aan ku qornay unitka lacagta aan isticmaalo halka shilin aan ku qorno 2500 si dib yar waxaad odhan kartaa marka
8 xabo oo manga oo mid walba 2500 yahay dibadda markaan inta isku dhufanay waa 00 waa 8 waa 16 16,000 iyo 500 bu totalkii mangada ku noqdo markaa maxayna nidi 6 babaaya oo mid walba 3000 yahay babaay quantity is in soo 6 mid buu ahaa een mid kasta maxay la siinayaa beer and price per unit ku een beer piece ama per unit ma noqonaya waxa weeye waa 3000 oo shilin 3000 kan 6 ku dhufana maxay ino soo baxaya 16,000 bay ino soo baxaya markaa 16,000 bay ino noqday okay branches lint waxaynu haysanay 18 xabba oo leena oo mid walba u yahay 1500 18 xabba oo leena oo mid walba ku shaqo marka quantity waa imisa waa 16 mid walba waa imisa 1500 waa yaa markaynu ku dhufano aynu nidaahno tusaale ahaan 1500 ba 18 lagu dhufanaya hayno soo baxaya 0 iyo 0 iyo 4tan iyo 2 iyo 10 meel qas noqonaysa sooma ilaa 4 baynu sidanaay halkana waa 0 iyo 0 iyo 5 iyo 1 tedna waa 0 iyo 0 iyo 4 qasna waa 7 2 7 4 0 0 2 7 2 7 4 0 0 aynu noqonaysa markaas een maxay nidi muuska imisa mid bay soo iibsatay muuska waxay soo iibsatay 10 xabo oo mid kasta yahay 1500 10 xabo war 10 xabo weydi 10 xabo oo mid kasta yahay maxay 500 yahay hay noqonaya marka 5 kubayna noqonaya marka 5 kuna shil bay muuska totalkiisana noqday een maxay nagu dhiban marka pineapples waxa nagu dhiban waxa la oran jiray waxaan dhahay baal fruit ka sagayrana aanan iska nagu dhiban 5 xabo oo mid kasta 4000 yahay 5 xabo aha mid walba waa imsa 4000 shilin weeyaan inta markaynu ku dhufanay waa imsa waa 000 20 kun bayna noqonaysa marka 20 kun oo shilin bayna noqonaysa tufaaxi bay nagu dhiban birbeen waxaan dhahay 7 apples 7 mid oo tufaaxa oo mid walba 3000 iyo 500 yahay dena todoba markaynu ku dhufano maxaan dhahday 0 iyo 0 halkaasna waa 5 iyo 30 5 bayns halkana waxa weeye waa 22 iyo 3 sidene 4,500 iyo 500 oo shilin ayuu noqonaya een ujeedada aynu leenahay arday waxa weeye ee halka wax ka samayn fariye table kan wax ka samayn jecelahay een table wax ka samayn fariye si fiican wax ka samayn fariye ujeedada muhiimka inuu soo qaadanay casharkan waxa weeye waa in table waa inform cards nidaamka aad qorso u qoranayso inaad formka iyo formka qurux badan aad u qorato weeyaan totalkiiba deedan aan sameeyayna deedna waxaan ku qaysanay markay inta isu soo geeyno 16,000 18,000 7,200 iyo 400 5,000 20,000 20,000 4,200 iyo 500 waxay soo baxaya electricity bill baad diyaar lagu oran karaa water bill baad diyaar lagu oran karaa bill kala duwan baad diyaar lagu oran karaa tusaale ahaan water bill ka maalin kasta gurigiina la keeno een maxaa la yiraahdaa ama ba electricity bill ka maalin kasta gurigiina la keeno bal tusaale ahaan hadan form ka soo qaadana ka war form ka yar ba inta badan la idin soo leeyin qaan sheegta yar ba la idin keenaa ama bill kaasa inta badan la idin keenaa halka hadaynu ku qorno ka waran maxaa la yiraahdaa person clearing ka person clearing kiib tusaale ahaan ku qorno ka waran saacadu imka waxay taagantahay marka la akhriyo 650 bit salaan taagantahay okay halkana waxa lagu qorayaa brevious clearing qoraalkii hore aan bishii hore biilkaad isticmaashay halkii saacadu bishii hore maxaan dhahay ku taagnayd baa la oranayaa tusaalan haday ku ahayn haday ku ahayd tusaalan 400 ba ka war halka maxaynu ku qoreynaa maxaan dhahay charge per unit
charge bear unit. Charge bear unit. And so I'm going to talk to you in Korea. Had you half dollar or half unit? Half unit of Hawaiian, and then going to Ghana say, or in Kalaku, how can you do a kumwa? Because kumwa is the tower when you follow his army, then half dollar book on Okona. Then the Panama came Corona and level them in soccer green and the units consumed with Balka and Nagamakante until I stem Alame Nangoni. Units consuming. Until I stem Alamsa. لح بقول لك كنتم يافر بقول كلجو بقول لك كنتم بالله استعمال مارك ما حلا استعمال الله بقول لك كنتم بالله استعمال أوكي هل كم حين كقولنا يونت بير تشارج كيف نقولنا مارك تشارج بير يونت بين كقولنا بير يونت هل كي يونت هو يه صاح هل كي يونت صار وهل دولار تبى لبيل حافظ ما تسوى صار ما حد راني ساون وين أذبح حساب سادة وأذبح إنك ساعدت قري قلدي حتى هنا سوسر تلي دوني أفر بقول بات كتشر ساين لح بقول لك كنت والله بقول لك كنت لا بقول لك كنت يونيت بس شدت هل كين النوايمس هل دولار كله فا لا بقول لك كنت كله فا محن له ذا يعني لأن لا بقول لك كنت ضرب نقول يا مرك تطر كأن بيل كاسي تطر كاسي إيل كان ويدا محن نقول يا لا بقول لك كنت ضرب نقول يا كي بيها ديار كي كم كلام محن له ذا حفظ يستعمل سي أنا أبوي كل دونا دياري أدي قرض واحد لقى ربع إلى نقطة قف وحس إن دام سي مدام وحلو براي وبيلاش كل دونا يستعملي فورمات كاب كوك روح بنبط سمين كتب كده لقب سته إن هل كان هذا برضه يأجى هل كا أدير أجى فرت ما يرت وهذا أركبان فري إن شاء الله إكسسايز تريجا إكسسايز تريجا لبا هرونا وديجا هيسين حقا شفت كوير قرا البدن هي واسك سوق هواي هل كم حالي نيري إسلام بقى واحد دون يسأين يبس قري سويب سته قري جار سلاك كاركسان ما يدون يسأين مرتج أي كويب سته قري قيم السنة يا فرت نكون بقى أيوها واحد سبح سد بوس ده بقول كي بلا باتن تو ده بندس وشاي تيجي بقول كي بلا باتن بيدت كي قري كا محل ده كيف سته سي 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 بقول يلا باتن كاس واحد كاش كون نقدر نمرك السنة يا فرت كلا جاره ده أنت صوب حدي بلقوه دي وسواشين كوبات مرتج بقى يلقوه دي هذا بس سؤال شايل لان لابات نظام كيو ولا بدري وحالي البلد صاها إف بري هدي أي طبعاً كون أو دين أن حن لذا أي بين أي بحنا يسوع for 15 years أو مدشني طبعاً صنع يكون بحنا يسوع fine حالي اللي قدوني how many monthly payment must she made for 10 years and 12 years طبعاً كيس صنع إمس تجربة وح بحنا يسوع شنو اسمه كيس صنع إمس تجربة وح بحنا يسوع وح يجح السوسينا واحد راعي 10 كينا و 10 كيتو دوار عشر كيلو حدنا واحد لقيني كاش كم تسكا عشر كيلو تو دمانا واحد لقيني مورشيج تيبل كيني عشر كيلو شنات عن كل لقيني أي ديجيسة تيبل كاسة لقى لا تحرع يا مرقى تصالح الناس إنه وش قيمة ديجان إسا تيبل كاسة تحرع يا مرقى شان يتم صنع واحد كلوا اللي ويدي شان يتم كصنع مص توت العقد هاي بحنا صنع نقول يا توم كصنع نقول يا واحد كل شيء اللي بيبه إنترس خيط كصنع تصالح هو رأيدين شيء سؤال شيء نلا بقى بريبر ووتر بيل بالبيل كبيها أيه ديارنسا فورمات بعد ديارنسا بول بيل بيها دنا تقرني فورمات كتريدين كسر إنكس تقابك أو ممكن لايت بوس مني ويجي هاي إلكتريستيكا إلكتريستيكا واسمينا سا في يورهم غرقينا سؤال شيء إنه نمع ألابسن إيستي هذا هو حد ديارنسا محي بريبر نمعيس بارتشايس بيل كن مع ديارنسا صدق لايلي سهرنا ويجيرين and wixii aad baahatan insha Allah ilaalisadeedii ku adkaada waad ila soo xiweyd inaan soo xiriiriyo comments ka soo raacin doona channel-ka dadna weyn u eegi doona insha Allah wixii adkaada hadii la ilaado halka waxay noogu dhamaaday and chapter-kiini toddobaad bay noogu dhamaaday runtii qoraal badan noogu baahna chapter aad iyo aad muhiim ah oo real life isad ku arkaysan biilashii gurigiina arkaysan la diyaarinayo form kala duwan ganacsiga qaabka maxaa la ilaahay deymaha loo qaadanayo waxa far badan application aad iyo aad muhiim ah ku jira consul muhiim ah dhukuma faa insha Allah ta'ala yimkaba marka insha Allah intan xisada kulmi doono waxa idin kaga tagaya assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh